بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalyaal kusoo dhawaada koorsadii aynu ku baranaynay cilmiga kombyuutarka koorsadan waxaa loogu talagalay ardayda aan hadda ka hor soo baranin cilmiga kombyuutarka waa koorso aasaasiya ardaygu markuu dhammaado koorsadan insha allah wuxuu awoodi doonaa in uu si madax bannaan u adeegsado ama uu isticmaalo kombyuutarkiisa sidoo kale wuxuu wax badan uu ka baran doonaa applicationada iyo barnaamijyada kombyuutarka casharkeena koowaad wuxuu ku saabsiisan yahay ahmiyadda uu leeyahay barashada kombyuutarka iyo sidoo kale macluumaad guud oo ku saabsiisan kombyuutarka laftigiisa ahmiyadda ay leedahay kombyuutarku waxaynu dhihi karaynaa waa quutal daruuriga oo kale oo maanta dunida inteeda badan kombyuutarku wuxuu la mid yahay quutal daruuriga sida qadada iyo quraacda iyo cashada qofku waa inuu adeegsadaa kombyuutar waa inuu leeyahay ama internetkiisa ha adeegsado ama xog ha ku kaydiyo ama waxyaalaha kala duwan ee aad iyo aadka u tira badan ha u adeegsado marka waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay barashadeedu kombyuutarka aynu baranayno magaciisa waxaa la dhahaa personal computer ama p c ayaa loo soo gaabiyaa waa kombyuutarka qofku uu sida shaksiga ah u adeegsado ma aha kombyuutar oo dhan kombyuutaradu ciiddaasa ka tira badan yihiin waxyaalahay qabtaanna way kala duwan yihiin kuwo waaweyn ayaa jira oo kambaniyada waaweyn iyo sharaa'igta waaweyni ay adeegsadaan sida bangiyada iyo wixii la midka hase ahaatee inagu waxa aynu baran doonaa waa kombyuutarka shaksiga ee personalka ah ayaynu baran doonaa haddii alla ka dhigo kombyuutarka laftigiisa ahee sida shaksiga loo adeegsado ayaa isaga laftigiisa ayaa noocyo kala duwan ah qaabab kala duwan u eg mid weyn oo guriga la dhigto mid yacni gacanta lagu qaato ku yar oo isaga laftigiisa jeebada la gelin karo aad iyo aad bay kala duwan yihiin iyo qaababka u eg yihiin way kala duwanaanayaan kombyuutarku walaalayaal haddii aynu macluumaadkiisa ku saabsiisan wax ka soo qaadano si guud markaynu tilmaamno kombyuutarku laba qaybood oo waaweyn ama laba kategoriyo waaweyn ayaynu kala saari karnaa qayb waxaa la dhahdaa hardware qaybna waxaa la dhahdaa software hardwareku waa physically kombyuutarka yacni waxaad taaban karaysid waa waxyaalahan aan taaban karayno ee looxaas ama caagaas ama waayarada ama baytariyada ayaa la dhahdaa hardware waa cilmi sidiisa u madax bannaan oo la barto takhasusaad le weeyaan hardwareku markaa kombyuutarku hardware buu ka kooban yahay waa qaybtan aad arkaysid sida keyboardka iyo mouseka iyo shaashada iyo screenka inooga muuqada iyo xitaa waayaradaas iyo cajaladahaas iyo baytariyadaas waxaasoo dhan waxaa laisku dhahaa hardware ayaa laisku dhahaa software barnaamij la dhaho ayaa jirta ama qaybta labaad waxaa la dhahdaa software waxa weeye waa shay kasta oo aanad gacanta ku taaban karaynin oo physically aanad taaban karaynin hase ahaatee laga maarmaan u ah kombyuutarka waxaynu ku yacni macnayn karnaa softwareku waxa weeye waa waxa kombyuutar ka dhigaya kombyuutarku marka hore waa waayaraya caag iyo waxa weeye dhalooyin iyo quraarado weeyaan subxaan allah maxaa dhalooyinka iyo quraaradahaas ka dhigaya kombyuutar ka dhigaya waa waxa loo yaqaano softwareka ayaa ka dhigaya ama waa waxa inoo turjumaya ama inoo kala turjumaya innaga oo bani aadam ah iyo aaladan hardwareka inoo kala turjumaya ayaa la dhahdaa software la dhaha softwareka barnaamijyada uu ka kooban yahay kuwa ugu muhiimsan waxaa kamida barnaamijyada operating systemka loo yaqaano oo inta badan kombyuutarku yacni uu ku yimaado marka la daaro markiiba uu daarmaya waxaa kamid a barnaamijkan windowska barnaamijka waxaa soo saara kambanigan microsoft ee uu leeyahay ninka la dhahdo bill gate ninka adduunka ugu taajirsan barnaamijyada kale muhiimka waxaa kamid a softwareka kamida barnaamijka loo yaqaano officeka ama microsoft officeka waa application iyo barnaamij weeye muhiima oo isagana waxa weeye aada loo isticmaalo waana ka aynu ku baran doono koorsadeennan waa ka aynu focuska saarayno ee aynu diiradda si gaara u saarayno aynu ku baran doono insha allah
koorsadeennan aan ku baran doono waa officeka waxa loo yaqaano insha allahu tacaala. labadaa qaybood ayaynu u qaybin karnaa. si kale mar kale haddaynu nidhaahno aynu qaybino computerka, waxaynu u qaybin karaynaa, waxaan dhihi karaynaa wuxuu computerku ka kooban yahay wax la ydhahdo output iyo wax la ydhahdo input. outputku waa wax kasta oo kasoo baxa computerka. inputna waa wixii la geliyo. tusaale ahaan computerka waxaynu gelinaa mouse, dabadeedna waan isticmaalnaa. waxaynu gelinaa scannerka waxa la ydhaahdo. scannerku waa kan sawirada lagu geliya ama waraaqaha computerka marka la gelinayo waa la scan gareeya. scankaas oo kale waxa weeye input weeye, waxbaad gelinaysaa computerkii. waxaa kaloo kamid ah output waxa la ydhahda ayaa jira oo ah waxa computerku uu soo saaro. tusaalehaan waxaa kamid a qoraalka printerku inoo soo saarayo. waa wax yani xog computerka ku kaydsan, dabadeedna xogtaas oo qoraal ah ayaa printerkii inoo soo saaraya. marka waxbaa kasoo baxay computerkii. waxaa kaloo kamid a codka. tusaale ahaan sameecadaha waaweyn codka aynu maqlayno computerka ayay ku jiraan, dabadeedna wuu kasoo baxaya. marka labadaa qaybood ee kalena sidaana waynu qaybin karnaa insha allah. waxaynu si gaara maanta aynu baran doonaa yani aalada ugu muhiimsan ee computerku ka kooban yahay oo ah inta badan waxyaalaha ugu isticmaalka badan oo ah keyboardka iyo mouseka. keyboardku af soomaali ahaan markaynu tarjamno wuxuu noqon karaa fura looxeed. waa fura looxeed wey. waa looxaas botonadaas faraha badan ay ku qoran yihiin weeyaan, ama badhimadaas faraha badan. walaalayaal mouski waa kaas weeyaan. af soomaaliga waxa uu ku noqonayaa mousku markaynu turjumno jiir ayuu noqonayaa, waayo jiir ayuu u eg yahay. sida awadeed mouse ayaa loo bixiyey. qaabkaad u qabsanaysid sidaas ayaad u qabsanaysaa mouski. qaababkaas marna dhankaasaad u kaxaysa, marna dhankan. dabadeedna marba meesha aad rabtid ayuu ku geynayaa calaamadiisu. wuxuu ka kooban yahay mousku walaalayaal 3 button ayuu ka kooban yahay. button waa ka halkaa ku yaala, waa buttonka halkaa ku yaala, iyo buttonka halkaa ku yaala, iyo buttonkaas dhexda ee giraanta ah. kan halkan ku yaala waxaa loo yaqaanaa left side weeyaan, oo left click ayaad maqli doontaan in badan. waxaad mouska ku dhufataa dhanka bidixeed ama cadaadi buttonkaas ama badhinka bidixeed, waa dhanka bidix weeye. haddii lagu dhahdo right click waa buttonkaas weeyaan midigeed ee dhanka midigta ayaa looga jeedaa. isagana awaamir badan ayuu leeyahay oo laga taga. tan giraantaas la wareejinayo iyadu waxay qaabilsan tahay tusaale ahaan qoraal dheer markaad akrinaysid sidoo kale sare ayaad u kici karaysaa ama hoos baad ugu socon karaysaa. marka sidoo kale zoominka ama soo dhaweynta iyo fogaanshahana waa loo adeegsadaa. marka labadaas button ayaa ugu muhiimsan mouska. kan bidixda iyo kan midigta ayaa ugu muhiimsan oo la dhaho right click iyo left click la dhaho. left click waa kan bidixda, right clickna waa dhanka midigta oo ah cadaadinta dhanka midigta. walaalayaal imika waxaa shaashada inooga muuqda waa keyboardkii, ama af soomaali haddaynu keyboard ka dhigno aynu isnidhaahno af soomaali gare waxaynoo noqonaysaa fura looxeed ama looxa furaha ayay noqonaysa. waxaa ku jira waa botono iyo badhimo awaamir kala duwan ku farays. dhowr qaybood ayaynu qaybin karaynaa. qaybtaas waxaynu bixin karaynaa waa qaybta tirooyinka. waa qaybta ugu shishaysa. halkaas ayay ka bilaabmaysaa ilaa iyo halkaas. intaasoo dhan ilaa aan intaa ka gaadhino waxaa loo adeegsadaa tirooyinka iyo nambarada. sidaba inamkaba inooga muuqata shaashada 1 2 3 waa ujeednaa iyo tirooyinkiibaa ku qoran halkaa. qaybtaas marka waa tirooyinka iyo nambarada ayaa ku diiwaan gashan. sidoo kale calaamadii plus ayaad arkaysaan waa ahayd isu geyntii iyo ka jartii iyo isku dhufashadii iyo markaa isu qaybintii. qaybtani marka si automatiga uma shaqayso had iyo jeeraale, ama si iyadu dhaaragtiya uma shaqayso. waa in la furaa oo qafil baa ku xidhan. qafilka markaa sidii looga furo waa inaad tagtaa calaamadaas halka ay ku qoran tahay numlock click markaan siiyo wuu furan yahay. markaas nambaradaas saasaad u adeegsanaysaa. markaad rabtid inaad iska xidhidina numlock ayaa taabanaysaa, deetana wuu kaa xidhmaya.
qaybtaasi markaa waa tirooyinkii iyo nambaradii. sidoo kale tirooyinka iyo nambaradu waxay kale ku yaalaan halkaasay ku yaalaan, halkaasay ka bilaabantaa. waa kuwa tirooyinkii waa ujeedaan xaggaa sare weeye ilaa iyo halkaa laga gaadhayo. marka tirooyinku laba meeloodba waa ku yaalaan, qaybtaa sarena waa ku taallaa, qaybtii kalena halkana way ku taallaa. tirooyinka waa laga adeegsadaa. qaybtan way qafilan tahay oo numlock baa laga fura halkaas numlock baa laga furaa waana laga xidhaa. laakiin qaybtani automatic ba u shaqaynaysaa iyadu, oo markasta taabatid iyadu sideeda ayay u shaqaynaysaa. iyadu ma laha qafil, waa automatic bay u furantay. waay keyboardka sidoo kale botonada ugu muhiimsan waxaa ka mid a botonka halkaa ugu shisheeya ee la dhaho escape ama ESC ay ku taalo. botonkaas waxaa loo adeegsadaa af Soomaali wuxuu ku noqonaya escape, waa af Ingiriisi yani waa baxsasho oo kale, oo marka aad meel ka baxaysid oo kale ayaa la adeegsadaa escape. dhowr waxyaalood kalena waa loo adeegsadaa, wayn ka warrami doonaa insha Allah. calaamadaas kale ama botonka calaamada yar ee ku qorantay arrowga ama jihada halka ujeeda iyo jihada halka ujeeda waxa la yiraahdaa botonka, waxa la yiraahdaa tab ayaa la yiraahdaa. tabna waxa la adeegsadaa tusaale ahaan markaad qoraalka qoraysid oo aad rabtid qoraalkii paragraafka cusub markaad furto oo aad doonaysid inaad ka guurtid meel bannaan aad ka guurto ayaa la taabtaa calaamad botonkaas ama badhinka tab la dhaho. waxa ku xiga botonkaas ama badhinka la dhaho caps lock ayaa ku qoran. caps lock waxa weeye waa markaad farta qoraalkaaga xuruuftii aad ka dhigaysid capital letter ama xuruuftii aad ka dhigtid kuwa waaweyn, si automatic markaad rabtid isaga taabanaysaa. dhammaan xuruuftii alfabetiga ahayd oo dhan waxay isu rogaysaa kuwa markaa automatic u waaweyn. markaad iska xidhaysidna isagunbaa taabanaysa. waxaa ku xiga botonkaas aada muhiima, waxaa la yidhahdaa shift ayaa la dhahdaa. calaamadana arrowga ayaa inoo sheegaysa in shift la dhaho. sidoo kale keyboardada qaar shift baaba ku qoran. shift markaa waxyaalo fara badan baa loo adeegsadaa. laba meeloodna wuu kaga yaalaa keyboardka, halkaana wuu ku yaalaa, sidoo kale halkan kalena wuu ku yaalaa, halkaa kalena wuu ku yaalaa. waa ujeedaan calaamadii waa taas, shift baa la dhahdaa. isaga waxyaalo aada iyo aada u tiro badan ayaa loo adeegsadaa. waxaa kaloo ka hooseeya botonka la dhaho control. controlku isaguna waxyaalo fara badan baa loo adeegsadaa. tusaalehaan waxaa ka mid a markaad rabto inaad wax copy garayso, control iyo calaamada xarafka c ayaa taabanaysaa. isaguna wuu fara badan yahay. waxaa kusii xiga botonka loo yaqaano start. calaamadaas waa start menu. markaad doonaysid inaad kiciso ciwaanadii ayaa la taabtaa. alti dhowr meelood ba iyaduna ku taalla alti. halkanna waad ka helaysaa, halkanna waad ka helaysaa altidii wataa. taas weyn ee ballaaran waxaa loo yaqaanaa space, oo qoraalkii markaad qorto ayaad space u baxaysaa. intaa kale soo hadhayna waa alfabetigii iyo